midowga ardayda jaamacadda Green Hope University farcada Bradwin ayaa soo gaasimay xaflad lagu weeneeyay 22 November maalinta macallimiinta Soomaaliyeed si gaar ahna waxay ugu dhiirigelinayeen munaasabadan macallimiinta jaamacadda Green Hope maadaama ay maanta ku asteysan tahay maalinta macallimiinta Soomaaliyeed ugu horeen waxa munaasabada ka hadlay gudoomiyaha midowga ardayda jaamacadda Green Hope University farcada Bradwin Maxamed Xuseen Cali iyo qaar ka mid ah ardayda jaamacadda Green Hope University farcada Bradwin iyagoo hambalyo u diray macallimiinta Soomaaliyeed maalinta macallinka Soomaaliyeed macallinku waa waalid waalidna maalin iyo maalmo iyo bil iyo sanadyo ma ku filno laakiin maanta waa maalinta loo astay ee 22 November maanta runtii waa maalin muhiim aad u weyn oo ah taasoo ku astaysan 22 November oo macallimiinta Soomaaliyeed marka dhammaan macallimiinta Soomaaliyeed waxaan u marinaa hawada hambalyo ayaan leeyahay farahaaga maamud muune oo karame milki sharaf ku tor malan waa inuu yahay bulshada u mudan yahay macnaheeda tootaar maanta macallimiinta waa maalin aad u weyn oo macallinka bulshada wuxuu ku leeyahay tiir weyn oo muhiim u ah hajkiya aqoonta iyo cilmi buuxshe maskaxdeena idinka musaaxiyo inoo ah madaxdeena 22 November ee markaas ku xusan maalinta macallimiinta kulli macallimiinta awalkooda aan magudi karno hal maalin kuma soo koobi karno qaar ka mid ah macallimiinta jaamacadda Green Hope ee ku sugnaa munaasabadan lagu dabaldagayay 22 November maalinta macallinka Soomaaliyeed ayaa iyaguna munaasabada xuska maalinta macallinka Soomaaliyeed ka hadlay intii aad u faraxsanahay maalintan qiimaha badan leh lagu xusaayo maalinta macallinka Soomaaliyeed inaan isugu imaanay intii anigoo isleh macallinku inuusan hal maalin lahayn oo maalin kasta leeyahay haddana in si gooni ah maalin loo xuso runtii aad aan ugu faraxsanahay macallinku wuxuu leeyahay hadaf kala duwan oo aad u ballaaran marka loo eego waxa uu qabtay iyo duruuf ahaan waxyaabuhu ku soo barbaariyay iyo waqtigiisa adkaa ee uu soo maray maanta waa maalin aad u sarreysa qiimaheeda waxaan u hambalyeynayaa macallimiinta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan sidoo kale waxaan u hambalyeynayaa macallimiintii oo aniga waxay soo baray waxaan leeyahay hambalyo ayaan leeyahay sidoo kale waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ka mid ahay macallimiinta Green Hope wax ka dhigo waxaan leeyahay hambalyo maalinta macallimiinta Soomaaliyeed oo ah maalinta oo maalinta adduunka laga xuso macallinka ahamiyad gooni u leeyahay macallinka ma aha bas bare laakiin waxa waaye waa macallin tusaalooyin badan bixinayo waxaa la eegay in macallinku uu mar walba u yahay bulshada wax muhiim ah waxaa la yiraahdaa cilmigu oraahda iyo labiska iyo socodka ayuu qofku wax ka bedelaa dadka qaar mir dhalkooda way hayaan oo waxay aad u ammaaneen dadka soo tootoosiyey soo wanaajiyey inay halkani fadhiyaan ayagana waxaan ka aragnay waxa ay noo sheegayeen isla ayagii ka muuqatay haddana gheyr allah siiyey isla ayagii waxay sii wadaan intii in la mid ah wixii la soo geliyey inay sii gudbiyaan sanad walba xilligan oo kale ayaanu u dabaaldegnaa ardaduna ay inoo sameeyaan xaflada qurux badan maalinta macallinka Soomaaliyeed waxayna ahayd fikir qurux badan in la aasaase lana sameeyo la hindiso maalin macallinka Soomaaliyeed si gooni ah loo xuso walow ay ku fiicnaan lahayd maalin kasta in la xuso maadaama abaalkiisa aan la soo koobi karin macallinka macallin walba macallin baa wax soo baray anaga macallimiin baa waxna soo bartay respecti aan macallimiinteena u soo muujinay baa heerkan ku soo gaarnay adigana waxaan idiin rajaynayaa inaan heerkan oo kale aad soo gaari doontiin waa markii laga helo in macallinkaaga respect soo siisid waxa maanta sharaf aad u weyn oo ah inaan u dabaaldegno maalinta macallinka adduunka 22 November soo macallinka macnihiisu dee aad buu u weyn yahay hadeertaan markii la sheegaa soo macallinku dee waa ninka soo saara ama qofka soo saara dee qof walba maanta dhaqtarku macallin baa soo saaro macallinku maanta adigu wax ku baraa macallin baa soo saaro marka macallinku qiimihiisa ama masabkiisa wax meeshaan ugu soo koobi kar ma ahan waxaan kale u hambalyeynayaa macallimiinta gobolka Hiiraan
حالي همبليو همبليو خاصته وحقو همبلينا يا معلمين جامعة جرين هوب فرعيد مقالة بلدويني وحن آدو غفر حسنا هاي إن مانتا أنو دبال دقينو كوي لباتنك نوفمبر أوه مالينتا معلمين تا صوماليات مهنة دا أما شقة دا أما وذيفة دا معلم كانوا شقة دي رسولك صلى الله عليه وسلم تاسو أه إنو أمد دا هنونيو بادل كاكو وضو هداية دا أقد بيو اللهم صل على سيدنا محمد مركا لغا الله يو معلم بلشو دا مركا يتوسي سوى حالي راو حالي توسي يا معلم بلشو ماشي كاستاكتو ولغا قرن ايو وكالن تا معلم كبسو ودن كدروف ادغو سومري حالة ادغنو على صور دحقلي وحبرشا دا هير وحي قارتي سومالي ان لو صور دونتو وحلغا برتو او دمدك اللي ادو waxaan rabaa inaan si gaar ah u mahadceliyo macallimiinta gobolka ka shaqeeyso ee wax ku baratay kana shaqeeyay ilaa hadda una soo dhawr adeegtay inay soo saarto jiilal fara badan kala duwan ee dhamaan waxaan leeyahay hambalyo macallimiinta ummada Soomaaliyeed meel kasta ay joogan maanta waa farxadda macallimiinta ummada Soomaaliyeed sidoo kale qaasatan waxaan aad u hambalyeynayaa hambalyo aad u macaan oo aad u sareysanay aan hawada u marsinaya macallimiintii aniga waxay soo bartay ugu dambeyn waxa xafladda si wada jir ah u soo xiray maamulaha jaamacadda Green Hope University Fareecooda Baladween Ustaad Daahir Cabdiwali iyo maamulka ku xigeenka jaamacadda Green Hope University Fareecooda Baladween Engineer Liban Aadan Umar farxadda maanta lama soo koobi karo waa maalinteeni waa maalinta macallimiinta Soomaaliyeed waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ugu hambalyeynayaa dhamaan macallimiinta jaamacadda Green Hope Fareecooda Baladween ee munaasabada maalinta macallinka Soomaaliyeed Soomaaliyeed oo 20 November ah runtii farxad duuniya ayay noo tahay hadaan nahay baxda jaamacad Green Hope markastana waxa meesha lagu wada joogo ama wadanku ku dhisan yahay ama waxaan ku dhahay bulshada ay ku dhaqan tahay waxay tahay macallin hadaanan macallin la helaynin marxaladan maanta aan joognana maana soo gaari lahayn meesha aan heegsaneyno oo aan u soconnana maana soo gaari lahayn hadaanan la macallin aan la helin lahayn run ahaantii kamaamul ahaan farxad weyn ayay noo tahay waxaana mar koobaad iyo mar labaadba u mahadcelinaynaa midowga ardayda jaamacadda oo horeeyo gudoomiye maxamed xuseen iyo gudoomiye ku-xigeenka cabdi cabaas iyo dhammaan tiimkii xukuumaddii kasoo shaqeysay barnaamijkan quruxda badan oo ah lagu maamuusayo maalinka macallinka soomaaliyeed abuqaadir dowd jeeko raadiyo iyo tv-ga shabeelle magaalada baladweyne internet balaas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo 400 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah